Gudoomiyaha degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose Cabdiraxmaan Alcadaala ayaa sheegay in degmada Janaale ay ka jirto xaalad caafimaad oo aan la qiyaasi karin. Waxa uu sheegay in dhammaan hay'adaha ay khuseyso arrintaasi ay soo gaaraan gudaha degmada, oo uu sheegay in carruurtii ay u dhimanayaan nafaqo darro, halka dumarkiina sidaas oo kale ay dhiigbax ugu dhimanayaan haddii aan lala soo gaarin gargaar caafimaad, sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha. Dadku mar walba daawo soo doonayo, caafimaad ku soo doonayo, MCF-ka maalintii ilaa 200 ilaa 250 qof ay imaato. Saas darteedna waxa waa daawo yar waa jirtaa. Daawooyinkii dadka ay rabeen xataa si sax ma u helayaan. Waa dareemi kartaa duruufaha adag ay ku shaqeynayaan. Shaqaalaha waxaan leeyahay aad u mahadsan tihiin mar walbana waxaad u shaqeysiin ummadda. Waxyaabo waxaa jira oo dhaco mar walba. Naagaha uurka leh waa intaan general joogtay shanaad waaye umul raacday dhiig la'aan darteeda. Haddaysan jirin bangi dhiigga, hadduusan jirin meel ay dadku ay dhiigga iskaga baaraan, haddaysan jirin meel lagu nafaqeeyo dadku, dadku waxay u dhimanayaan nafaqo darro iyo macluulay u dhimanayaan. Waxaan leenahay marka wasaaradda caafimaadka inay ribootkan gaarsiiso Janaal waxay ku jirtaa xaalad degdeg ah in laga soo gaaro wax walba oo kaabi kara caafimaadka. Ismaaciil, adaa u maqan Ilaahay subxaanahu watacaala aad u kula xisaabtamayaad, maadaama aad tahay isku duwii wasaaradda caafimaadka ka joogay Shabeellada Hoose, inaad baahiyaha lagu sheegay aad wax ka qaban. Waxaan rabnaa Ismaaciil inaad meel walba garaacdo, baahiyaha aad wax ka qabato, aad u sheegto dadka kaa sareeya inay Janaale xaalad degdeg ay ku jirto, inay Janaale ay xaalad adag ku jirto. Caruurta waxay u dhimanayaan nafaqo darro, naagihii ayaa waxay u dhimanayaan dhiigbax, dhiig la'aan ay u dhimanayaan, dhiigbax ay u dhimanayaan. Waxaan rabnaa marka in xaaladaas degdega ah nagala soo gaarsiiyo. Degmada Janaale ayaa waxa ay ka mid tahay deegaanadii dhabaana ay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya la wareegeen, iyadoona halkaasi ay ka socdaan dib u dhisyo lagu sameynayo xarumihii caafimaadka iyo kuwii waxbarashada. Cumar Yuusuf, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.